magaalada Kismaayo ka bilaabeen dib u qurxinta wadooyinka laamiga ah ee magaalada Kismaayo. halku dhiga dhalinyarada ubaxa nabadda ayaa waxa uu ahaa dib u qurxi dalkaaga isku tashiga waa horseedka guusha. ololaha dhalinyarada maanta ay ka bilaabeen Kismaayo ayaa waxa kala soo qayb galay gudoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajila, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose Faadumo Aadan Kateela. ololahan dib loogu qurxinayo magaalada Kismaayo ayaa waxay ka bilaabeen wadada weyn ee isku xirta warshada iyo dekada magaalada Kismaayo. ugu horeyn gudoomiyaha ururka dhalinyarada Jubbaland Cabdiwahaab Bilaal Axmed ayaa ka warbixiyay ololahan iyo ujeedkiisa. ubaxa nabadda Jubbaland oo runtii maanta isku xilqaantay una soo binaan baxday inay qurxiyaan dalkoodii. runtii waxaan leeyahay waa hal abuur aad u wanaagsan, halku dhigoodana uu yahay dalkaada dib u qurxi. runtii aad iyo aad runtii ii soo jeedatay kelmadaas in dhalinyarada ay ku fikiraan inay mar labaad dalkooda dib u qurxiyaan. waxaan ognahay dalkeena inuu ka soo kabanahay burburkii 22 sano oo runtii ragaadiyay dib u dhac badan ku sameeyay dalkii ee bilicdii iyo quruxdii wadanka u lahay. balse waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay hal abuurka ay liimadaan dhalinyarada. anaga ku hadlay afka dhalinyarada reer Jubbaland waxaan leenahay dhalinyarada ubaxa nabadda Jubbaland waa idin garab taaganahay, wax walba oo taageera insha Allah waqti walba hiiliyo idin la garab taaganahay. waxaan rajaynayaa insha Allah inaan noqonin kuwi ka cajisa shaqadan oo runtii shaqo isxilqaan oo iska wax u qabsa inaadan ka cajisin oo maalin walba si laba laabtin. runtii ururkan waa urur u taabagelay ururka dhalinyarada Jubbaland waa farqi naga mid ah, balse insha Allah ku howlanaan doono wixii hadda ka dambeeya qayb qaadashada iyo qurxinta bilicda magaalada Kismaayo.